بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كسو قدبنا إن عشر كي شنات كتاب كي رياض الصالحين عشر كي نوحو كبر لابنا يا حديث كوبية طبنات. وعن أبي العباس وحال لقوريي عبد الله بن عباس أصحابي قال لغو نيناسو أما لغو كنيوضا وإسلال نيناسي سو قليان سوماليقية عبد الله بن عباس أبي العباس لغو كنيوضا مقعيسون عبد الله أويهي عباس نقو دلي عباس نقوها ابن عبد المطلب عبد المطلب إنان كيسي وعباس ونبي قادير كيس أبيه زلد الشي عبد الله هنا marka nabiga in aad arkiisu noqonaya radiyallahu anhuma asag iyo aabihiis allah ka raali noqday car rasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa wuxuu ka wariyay cabdullaahi sallallahu alayhi wasallama fiima kii dhexdiisana wuxuu uga wariyay yarwii nabigu uu warinayay can rabbihi rabbigiisa nabigu uu ka warinayay oo xadiidka noocaanihi waa xadiidul qudsi mar haddii la yidhaah nabiga asxaabi hebelaa ka wariyey nabiguna ilaahayu ka wariyey حديث القدس أيال ليرهدا وحديث النبي إلهي أكورنا يو لكن حديث كلا النبي أصق عليه تبارك وتعالى تبارك إلهي وحوي خير كيساب بالناضي وتعالى شأن جيسون واسره قال وحوير إلهي إن الله إلهي كتب وحو قري الحسنات وحياله ووناكسنا iyo wasayi'aati waxay xumaa labadaba ilaahay waa qoro waa qadaray wax kasta oo xun iyo wax kasta oo wanaagsanba waa la cadeeyay waa uu qoray ilaahay waa qadaray uma intaa ka bacdi bayana alla waa cadeeyay daalika arrinkaas oo waa la kala cadeeyay caddayntii qaabka u dhacaysayba tana ka mid ah faman hamma qofkii hamiya oo damca qofkii qalbiga ku qabta bixasanatin wanaag inuu wanaag sameeyo bificli xasanatin wax wanaagsan inuu sameeyo qofkii qalbigiisa ku qabta falam yacmal aanan samayn ha xasanadii wanaaggii ma uusa samayno waxa weeye duruufa u diiday duruufaha ka mid a laakiin go-aanuu ku gaaray inuu sameeyo كتب الله إلهي وقرها حسنتي تبارك وتعالى إلهي وقرا عنده أكتيس أيو كقرا حسنة حالة تي وناجة حسنة صو كاملة أدم يسترم وناج بوحاء يضوءه أي ألكتيس كقرية وإلهي وحو كقرية الديوان كعمل كاجا أيضو وناج بوحو أدم يسترم oo aan lagaa nusqaaminin waana qalbigaad ka go-aansata kaliya laakiin ficilkeedii dan ayaa kuu diidda u fiirso ilaahay jalla jalaaluhu abaalkiisa weynankiisa markaasaa wanaag buuxa lagu qoray wanaag buuxa ayaa lagu qoray wa in hamma ruuxii haddii uu damco qalbiga ka go-aansado bihaa xasanadii qalbigu wuxuu gashaday inuu sameeyo wanaag oo facamila uu sameeyo inta ku dhaqaajiyey uu sameeyahaa xasanadii qalbiga kaliya kuma ekaysane waana qabtay maanta sadaqa bixi maanta wanaaggaas samee maanta qur-aankaas aqri maanta dadkaas caawi maanta waxaa samee wax fiican u go-aansaday waana sameeyey kataba allaahu ilaahi waa qorahaa xasanadii cashra xasanaatin xaalay tahay toban xasano xasanooyin oo toban iyadoo ah ilaa sabci mi-ati dicfin laalaabyaal toddoba boqola ilaa laga gaaro toddoba boqoloo laalaab ilaa laga gaaro macnaha meesha ugu hooseyd oo laalaabkeedu ka bilowdaahi waa toban ilaa toddoba boqol u fiirso ilaa adcaafin laalaabyaal laga gaaro adcaaftaasoo kathiiratin fara badan halkii xasana markii horood qalbiga gashatay xasana buuxda a lagu qor laakiin markaa qalbiga inta gashatay aada waxqabadkeedii ku dartay waxaa lagu qoray
oo ugu hooseeyday 10 wanaag 10 wanaag ugu hooseeyday iyo kasi soo ila 700 la gaar ila 2000 farbada la gaar wa in hamma hadii uu hamiyo qalbiga ku qabto bi sayi'atin xumaan bi fi'li sayi'atin xumaan inuu sameeyo qalbiga ku qabto falam ya'mal mana samayn ha sayi'ati xumaanti ma samayn samayn wayn la'aantiisuna ma ahayn inay u suurtoobi weyday ilaahay dartiisu uga tagay ilaahay dartiis uu uga tagay kataballahu ilaahay wa qoraha sayi'ati indahu alla agtiisa say xasanatan ayadoo wanaaga kaamilatan buuxda fiirso allahu akbar markii xumaan qofkaani uu u soo qalbiga ku qabto ee uu xumaantii inta iska daaya ilaahay dartiis uga tagay wanaag uu sameeyo ilaahay wuxuu u qorayaa wanaag buuxa ayaa ilaahay u qorayaa ilaahay wuxuu u qorayaa wanaag buuxa maadaama ilaahay dartiis uga tagay laakiin haddii duruuf kale u diido oo uu awoodi waayo inuu sameeyo taas xumaana loo qorayaa maahane wanaag looma qorayo maxaa ila qof sameeyo la midi marka go'aankiisii hore ee uu xumida go'aansaday waxaa tirtiray go'aankii dambe ee ka tagideeda ilaahay dartiis uga taga uu go'aansaday u fiirso go'aankii hore xumida go'aansaday waxaa tirtiray go'aankiisii dambe ee uu ka tegitaankeeda ilaahay dartiisa go'aansaday markaasaa wanaag buuxa loo qoray wa in hamma haddii uu hamiyo qalbiga ka go'aansado bihaa xumidi bificli sayi'a xumaan inuu sameeyo qalbiga ku qabtay fa camilahaa waana sameeyo xumidii ku dhaqaajiyey sidii uu u go'aansado u sameeyey kataba allahu ilaahay waa qorahaa xumidii sayi'atan xumaan xaalaytaa iyo alla qoraa waaxiditan kaliya hal xumaan u fiirso bal u fiirso meeshaan waxa yaalla haddaad wanaag qalbiga ku qabatid wanaag buuxaa lagu qoray haddaad xumaan qalbiga ku qabatid ee aad ka tagtid ilaahay dartiis uga tagtid wanaag buuxaa lagu qoray haddaad wanaag qalbiga ku qabatid ee aad wanaaggii samaydid laalaabyaal fara badan oo 10 ka bilowda sarif 10 ka bilowda lagu qoray laakiin haddaad xumin samaydid ee xumi qalbiga ku qabatid aad xumidiina samaydid hal xumaana lagu qoraya u fiirso imisa maanta xumaan kaa dhacaysa imisaad sa wanaagyaal samayn kartaa marka waxaa nala ka rabaa in xumidaas halhalkaahi aysan ka badan waxa weeye wanaaggaas 10-10 ka bilowda sida ay uga badan kartahay waxa weeye in qofku hadda qof khayr laawaayaho uusaba khayrba samayne ee xumaan kaliya uu ku jiro ama maahane qofkii khayr iyo wanaag xumi waa sameeyaa laakiin khayrkiisii ya ilaahay dartiis ahayno istustus iyo ismaqashiin iyo lagaa sheega iyo marka mar haddii khayrku uusan ilaahay dartiis ahayn ee meesha ay soo gasho dan kale lama qorayo marka walaalayaal aan ku dadaalno in oo maaragtay aan qalbigeenna hagaajino ilaahay dartiis horta wixii aan samaynayna inay noqdaan baabul ikhlaas aan ku jirnaa moogta iyo niyadii lasoo xaadiriyo waa in waxaan samaynayna ilaahay dartiis noqdaan waa in haddii qalbigeenna shaydaana nala xiriire uu xumi ku soo rido aan ka tagna ilaahay dartiisna uga tagna waa in wanaag haddii aan doonno aan ilaahay dartiis u samayna markaan samaynayno xumidiina waa inaan ka haarna muttafaqun calayhi xadiidkaas bukhaari iyo muslim ayaa warinaya alxadiidu athani cashar xadiidka 12-aad وعن أبي عبد الرحمن وحال لغوري أصحابي قال لغوكن يوضو أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب وعبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عنهما لبدو الله كهر لنظور علي قال وحو يرى عبد الله سمعت رسول الله إله رسول كي سيامغلا معنا صوت رسول الله أما قول رسول الله وحال مغلا ودوغي رسولك رسولك عد كي سيأيان مغلي يقول أصغو له انطلق وحا تجي ثلاثة نفر كوح أو صدح صدح نين أيا تجين كواسو من مندد كمد أهادين كان أهادي قبلكم هرتين أهادين صدح نين
oo ummadii in ka horeeya ah ayaa tegay. Xataa aawaahum, ilaa uu dumay ayaga, almabiitu baryitaankii, ilaa gaarin god uu u dumay, fadakhaluuhu godkii ayay galeen. Oo waxa weeye, nimankan safaray aadeen, nin baddan u lahaa, waa israaceen, socdaalay galeen. Markaas ayaa godkii ku xirmay. Macnaha, mabiidkii god u dumay waxa weeye, macnaha, meeshii ay ku hoyanayeena waxay noqotayba inay yidhaahaan godkan aan galno, qabowgii iyo roobkii iyo aan ka galno, meeshaan godan, oo dugaal kale aan galna yidhaahdeen. Xataa aawaahum, ilaa uu dumay ayaga almabiitu baryitaankii, ilaa gaarin god uu u dumay, fadakhaluuhu godkii galeeno, halkaasay go'aansadeen inay ku hoydaan saddexdii nin. Nafarka saddex ilaa toban laga gaaro wey, marka waa saddex nin. Fanxadarat, waxaa soo hoobatay oo soo dhacday, sakhratun, dhagax weyn ayaa soo dhacday. Min aljabali, buurtii xaggeedii ka soo dhacday, dhagax weyn oo soo laalaatado, ta soo dileen diloomay, uu godkii uu buurkii ka soo dhacay. Fasaddat, waxay awday ama xirtay dhagaxdii, calayhim, korkooda waxay ku xirtay, alghaara, baab alghaari, godkii albaabkiisii jartaba. Godkii ay nafta ka dayeen oo is yiraahdeen ku hoyda oo ku barya, dhagax weynaa soo dilin diloomay, buurtii ka soo dhacay, godkiiyaba qartabsiday, meeshaasay ku xirmeen. Allahu akbar, maxaa la samaynayaa marka? Ilaa albaabkii mar hadduu xirmay, dhagaxaana nimankaani aysan riixi karin oo godayba ku jiraanba, marka horena ma dhamma awooddoodu inay dhagaxaan riixdo, marka kalena hadda godayba ku jiraanba xeelad iyo lama arko. Fasaddad, waxay awday, fanxadarad, waxaa soo hoobatay, sakhratun, dhagax, min aljabali, buurkii ka soo hoobatay. Fasaddad, waxay awday oo xirtay, calayhim, korkooda, alghaara, baab alghaari, albaabkii godkay jartay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, haddaba mar haddii la isku yimaado dhibaato dhacdo, waa la tashadaa, waa la showraa. Waddadii looga bixi lahaa dhibaatadaas ayaa go'aan laga gaaraa, talaa la isku darsadaa marka. Mar haddii la isku darsado talada, waxa weeye waddaa furmaysa, waxbaa lagu heshiinaya. Waatan, faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waxaa la rabaa dadka muuminiinta ah markay dhibaato timaado inuusan ninba dhinaciisa ula sii jeesan, ee bal laga showro, laga tashada dhibaatada sida looga bixi karo, caqliga la isku darsado. Maxaa yeele xikmaddu dadkay dhex fadhisaa. Waxay yidhaahdeen, innahu sha'niye laa yunjiikum, idinma badbaadinayo, min haadihi, tan xaggeeda idinkama badbaadinayo, asakhrati, dhagaxda, yacni min shiddati hadihi sakhra, dhagaxdan dhibaatadeeda wax idinka badbaadi kara maanta ma jiraan, ilaa an tadcu allaha, ilaahay inaad barisaan ma ahane, bisaalixi acmaalikum, acmaashiina koodii wanaagsanaa aa ku barisaan. Oo maanta waxaa kaliyahoo jaanis u haysataan inaad ilaahay barisaan adinku ku tawasulaya acmaashiisa wanaagsan, acmaashiina wanaagsan. Taasaa go'aanka ku soo aroo, aan riixno, aan dusdusnayo midna ma jirto, taleefoon aan dirsana ma jirto. Taleefoon waxaa loo dirsa karaa maantay ilaahay bis, ilaahay bis, iyadoo qof kasta ahay camalkiisii wanaagsanaa, bal maalin camal uu qabto ilaahay dartiis uu qabtay hadduu xusiisto isuu sheegay. Marka ilaa an tadcu allaha, ilaahay inaad barisaan ma ahane, wax kale oo idinka badbaadi kara ma jiro, bisaalixa acmaalikum, acmaashiina keeda wanaagsan aad ku barisaan. Meeshan marka xadiidku wuxuu noo caddaynayaa attawasul bilacmaali saalixa jaa'iza, jaa'izun, acmaasha saalixada in lagu tawasulaahi inay banaan tahay. Tawasulku waa baab dheer oo hadda hadal badan, laakiin hadda xadiidkan wuxuu noo caddeeyay acmaasha saalixada qofku inuu ku tawasuli karo. Qaala rajul, marka tawasulkii bilowday, ninba waxaa la yidhi, bal wixii kugu soo dhaca maalin ilaahay dartiis waxaa u samayday, bal afka ku dhufo. Qaala rajulun,
nin ayaa wuxuu yiri oo minhum ayaga ka mid ah tawasulkii bilaab, allahumma ilaahu kaana lii aniga waxaa ii ahaaday abawaani laba waalid, hooyo iyo aabbaan lahaa, kuwaasoo shaykhaani waayeela ah, laba waalid oo waayeela ah, kabiiraani ee waaweynoo da' gaaray ayaa ii ahaaday. Laba waalidaan qabay oo haystay oo aan lahaa oo waayeel ah. Wa kuntu waxaan ahaa marka heerka aan baarinimadka ka gaaray, haddaan ka sheekeeyana, wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu in aanan casho lisayn qablahumaa labadooda ka hor, ahlan dad oo qaraabo ah, walaa maalan xoolana wax casha ma sii jirin. Oo waxa weeye markii aan imaado habeenkii cashadii la gaaro, labadoodan horta caanahooda usoo keeni jiray, ciyaalaana wax sii jirin, xaas baanan wax sii jirin, waxaro iyo nirgo iyo ubad iyo midna xoolo kuma sii day jirin. Waxaan wax ka bilaabahay waxa ahayd waalidkaas inaan cashadooda siiyo, heerkaasaan baarinimad ka gaaray buu yiri. Adiguna Ilaahay waxaa nafartay waalidka in loo baari noqdo. Camalkaas haddaba waalidka aan baarinimadka u sameeyey haddii uu adiga darta ahaa, ilaahu nooga qaadu dhihi doono. Wa kuntu waxaana ahaa laa aqbiqu inaanan u casho lisin, oo cashada aanan siin waayahay. Qablahumaa labadooda hortood, ahlan ahalkayga oo caruurtaydii iyo xaaskaygii iyo addoommahaygii iyo waayahay, walaa maalan xoolana casho masii jirino waxarihii waxaasoo dhan. Sidaas horta shaqadaydu ahayd. Kow, fanaa'a waxaa fogaaday bi aniga waxaa ila fogaaday dalabu shajari sahan, anaa geedihii la raadintoodo waan sahmiyey ayuu maalin ayaa sahankii ila fogaaday, yowman maalin ayaa sahankii ila fogaaday, falam urix ma soo caraabin. Calayhimaa labadooda korkoodii uma soo caraabin oo uma soo laaban galabtii, xataa naamaa ilaa ay ka hurdeeno, maadaama ay ila fogaatay waddadii gurigii waxaan ku soo aadoo soo gaaray ayagoo seexday. Waaye fanaa'a waxaa fogaaday bi aniga dalabu shajari geedihii la raadintooda, macnaha sahana ila fogaaday, yowman maalina sahanka ila fogaaday, falam urix ma soo caraabin oo ma soo gaarin oo ma soo laaban, calayhimaa korkooda xataa naamaa ilaa ay hurdeen maana soo gaarin, ee waxaan guriga soo gaaray markii ay seexdeen. Fa xalabtu waan lisay lahumaa labadooda qabuuqahumaa cashadoodii aan usoo liso, caanihii ay ku cashaynayeen ayaan xoolihii kasoo lisay. Marba haddii dhaqan ay ii ahayd baarinimadka waalidku, horta caanahoodii aan soo lisay. Fa xalabtu lahumaa waxaan usoo lisay qabuuqahumaa caanahoodii. Fa wajadtuhumaa labadoodii waan helay naa'imayna xaalayin kuwa hurda, haddaan imidba labadii waalid waa hurdaan. Cashadii horta waxa weeye ayaga hortood qof ma sii karo, ayagiina waa hurdaan. Fa karihtu waxaana dhibsaday an uuqidahumaa labadoodii inaan hurdada ka kiciyo, inaan toosiyo oo hurdada ka kiciyo waalidkii ayaan dhibsaday. Wa an aqbiqa inaan casho u liso qablahumaa labadooda hortood, ahlan dadkii qaraabada ahaa oo ciyaalkii iyo ku jiraan, aw maalan ama xoolihii aan waxarihii iyo wixoo dhan inaan casho siiyo oo xoolahoodii ku sii daayo, taasna waa dhibsada. Laba daran middooro, waalidkiiyo hurda oo aan kicintoodu idhibtay, dadkii iyo xoolihiiyoona casho sii karin oo imaanaysa, taas waxaa ka dhalanaya in aan ka hormariyo waalidka. Wax maxaan sameeya? Tala ayaa qabso, bal u fiirso suu uga taxadaraya waalidka ninkaas baarinimadka. Annagana ayagoo hurdo tacbaanahoo daalan ayaa waxaa kugu soo dhacaysa, ciyaalka wax waxaa kusoo dhacaya, way soo cararaan, umaba kala anjaxayo. Habeenkii saq dhexaa xataa taleefoonkii laga soo wacayaa,
dadka xataa waaweynaa, waalidku waa hurdaa, markaan haweecan iyo midna ma jirto. Waqtiga dhaxal iska soo waxaa, ma hurda, alla raalli aho, haya ii warana la leh. Ciyaalkii lagu tarbiyey maayo waalidka inaysan hurdada ka nixin, kaga nixin. Haddii uu waxa weeye uu kabtii xagaan dhigto u toosinaya iyo wax lamida, marka waa in lagu tarbiyaa waalidka ixtiraamkiisa. Marka taasna waa i dhibtay, maxaan sameeyaa ku yiri. Falabistu waan nagaaday, walxaal alqadaxu dhakalkii ama koobkii caanuhu ku jireen calaa yadii gacantayda uu ku jiro ayaan meeshii iska istaagay, antadiru anigoo sugaya istiiqaadahumaa ayaga soo kicidooda iyo soo baraarugidooda anigoo sugaya, xataa baraqa alfajru ilaa waagi uu ka baryey ayaa intaa sugay. Ninka hadda waa dadaal u bixiyey maahane, yacni saan waajib ma ahano ilmihii iyo gaajoon iyo in oo la iska sugaahi waajib ma ahan, laakiin asagu hadda waddadaasu maalinkaas qaaday, ilaahayna ugu dhowaanaya, waalidkiis ugu baari noqonaya. Marka antadiru anigoo sugaya istiiqaadahumaa labadooda baraarugidooda iyagu inay iskood usoo kacaan anigoo sugaya, xataa baraqa alfajru ilaa waagi uu ka baryey ayaan sugay, walxaal ayaan sugaya asibyatu caruurtiina yatadaaqawna ay qaylinayaan, ayuu caruurtiina qaylinayaan oo gaajo, cinda qadamay labadayda cagood agtooda, ama cinda qadami cagtayda agteeda ay qaylinayaanoo lugahayga ay booyayaan. Haa, an halkaas aan taagana. Marka yacnii annaga hadda diinteenu saan maahano, macnaha ilmihii waa in la hormariya marba hadday gaajoon yihiin, laakiin baarinimadka waalidkana la sameeyaa. Asaga marka ninkan inay diintiisii hore saan u ogolaanaysay oo ay qabtay in oo waalidka la hormariyo iyo inuu asagu oon dhaqankaas qaatay, labadaba dhici karta, dadaal uun sameeyey isagu. Caruurtii marka halkaas qaylinaya ayaan gaajo la qaylinaya ayaan taagnaa, yuri oo sugaa waalidka inay kacaan ilaa waagi ka baryo u fiirso, ilaa waagi ka baryaan koobkii caanaha halkaas la taagana. Fastayqadaa, way soo baraarugeen. Haa, nimankaas way soo labadii waalid hooyo aabba soo kacan. Fashariibaa, waxay cabeen qabuuqahumaa, cashadoodii aan usoo lisay, caanihii aan usoo lisay ayay cabeen. Kow, marka markuu sheegay wanaagga uu sameeyey, haddaba sida ugu tawasulayo ilaahay u baryay waa tan: allaahuma ilaahow, in kuntu haddaan ahaa facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaas, ibtigaa'a wajhika, adiga raalli ahaashahaga dalabkiisa haddaan u sameeyey, ridahaaga iyo daatadaada anigoo dalbaya ilaahow haddaan saa u sameeyey, fafarij ilaahow qaad oo fayd cannaa anaga xaggeenna, maa naxnu waxa aan ku suganahay fiihi kaas dhexdiisa, ilaahow naga qaad oo min haadihi dhagaxdan ah, min shidati haadihi dhagaxdan ah, shidadeeda asakhrati dhagaxdan, musiibada nagu habsatay ee godka nagu xirtay ilaahow naga qaad. Allaahuma ilaahow, in kunt haddaan ahay, yiri waxa weeye facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaas, ibtigaa'a wajhika, adiga ridahaaga iyo daatadaada la raadinteeda haddaan u sameeyo, adiga darta iga ahayd, istustus iyo maqashiin kale iyo midna haddaysa iga ahayn, fafarij ilaahayow fayd oo qaad anna anaga xaggeenna, ilaahu naga qaad, maa naxnu fiihi waxa aan ku dhex sugannahay, oo min haadihi min shidati haadihi tan dhibaatadeeda asakhrati dhagaxda ah, ilaahayow haddaan dartaa u sameey. Haa, camalkaas wuxuu siistay, ilaahu naga qaad. Fanfarajad, way faydantay, shay-an wax ayay faydantay, shaygaasoo laa yastatiicuuna aysan karayn, alkhuruuja bixitaan, minu xaggiisa ay ka baxaan. Dhagaxdii waa ka faydantay, laakiin ma ahayn qayb ay ka bixi karaan. Dhagaxdii qaybay faydantay, saddex dalool hal meela bannaanaatay, laakiin waxay ka bixi karaan ma ahayn. U fiirso marka waxaa la rabaa qofku bal inuu acmaashiisa ilaahay dartiis u sameeyo. Maalinkaas camal uu ilaahay dartiis u sameeyey ayuu ninkaasi ku fakaday. Haddaan weyna ka waran acmaasheenna dhan, waxaan ilaahay dartiis u samaynaa haddaan ka weyna ka waran.
waxa dhan bar bini aadan dartiisa aan u samayna su'aalis maaha. Allahu akbar. Qaala al-aakharu, kii kale wuxuu yidhi ninkii labaad, allahumma ilaahow innahu sha'nii kaanat lii, aniga waxaa ii ahaatay ibnatu camin, gabar aan ilmaadeernahay, taasoo kaanat ahayd axabba annaasi, dadka tan loogu jecel yahay, ilaya aniga, dadka ayaan u jeclaa gabadhaas ilmaadeerka aan nahay. Jeclaashahaas uu sheegaya ma ahan jacaylkii walaaltinimadka ahaa iyo ilaahay dartiis, waa jacayl ishtaho uu damcayo weye gabadhaas. Wa fii riwaayatin, kuntu waxaan ahaa u yiri, uxibuhaa, gabadhaas inaan jeclahay, ka ashaddi maa, kii oo kale, kan ugu daran macnaha oo kale, kii kan ugu daran oo kale, yuxibu rijaalu, raggi ay jeclaadaan annisaa, dumarka. Yacnii sida ay dumarka ragga u jeclaadaan jacaylka ugu daran oo ishtihaa iyo damaca iyo inuu macaasi ku sameeyo gabadhaas ayuu jeclaa. Fa aradtuhaa, gabadhii waan doonay oo waa dalbaday, calaa nafsiha, nafteedaan ka doono, inay isu kay dhiibto oo aan ka zinaysto ayaan weydiistu yiri. Famtanacad, waa ay reebtoontay gabadhaasi, minni aniga xaggayga iga reebtoonto, way isu kay diiday gabadhaasi. Gabar taqiyada ayay ahayd, ilaahay taqaana mu'minada, fahansan zinada iyo xumideeda, fahansan in sharafteedu ku dhacayso aakhiriya adduunba. Xataa alamat, ilaa ay gabadhaas ku habsatay sanatun abaar, abaar ayaa ku habsatay, ilaa laga gaaro waqti dhibaata ay lasoo daristo, xaalad adag ay gashay, oo min asiniina, abaarihii ka mid ah. Fajaa'atnii, gabadhii waa ay ii timid, maadaaba qaraabo aan ahayn, iyadoo baahanoo wax i weydiisanaysa. Faactaytuhaa, gabadhii waxaan siiyey cishriina, labaatan iyo wa mi'ata diinaarin, boqol iyo labaatan diinaar, waa hanti fara badan, boqol iyo labaatan diinaar lacag gaaraysa ayaan faraqa ugu shubo, ku kaalmeeyey gabadhii in adeertay ahayd. Shardiya laakiin lacagtaas la socdo iskama siine, calaa an tukhalliya, inay bannayso shardigeeda ayaan ku siiyey, baynii aniga iyo wa bayna nafsiha, nafteeda dhexdeeda, waa inay aniga iyada isu kaana dayso, yacnii inay ii isu kay dhiibto oo aan ka zinaysto. Qaada lacagtan, abaarta uga bax, waa lacag fara badan, isu kay dhiib, aan idhu yiri, mana u guursanayo ogow, waa ka zinaysanaya. Fafacalad, waa ay yeeshay, way samaysay, oo macnaha gabadhii way isu ogolaatay, duruuftiya ka keentay. Waa qatar moogta, faqriga iyo baahidu qatar weyn, laakiin macnaheedu maahan taas inay u xalaalaynayso qofkii zinadii. Labada shayon la isku qasbi karin, xataa haddii lagu yiraa waa lagu dilayaa, samee zinada iyo waxaa ka mid a dilka, qof kale dil lama ogola. Xataa idaa qadartu, markii aan karay caleeha, korkeedii gabadhiyo, yacnii waatan riwaayo kale wuxuu yidhi, wa fii riwaayatin, falamaa qacadtu, markii aan fariistay, bayna rijlayha, labadeedii lugood dhexdooda markaan fariisto, aan awood u leeyahay waxaan rabo inaan sameeyo oo macaasidii aan sameeyo, qaalad, waxay tiri gabadhii, ittaqillah, ilaahay ka cabso, walaa tafudda, hana jebin, alkhaatama, faraatiga, ilaa bixaqihi, xaqiisa maahan, wax kale ku jebin, gabadha u fiirso. Markii iyadoo baahi ay haysa u timid, ee hanti uu faraqa uga buuxshay, ee ay tiri isu kay dhiib, ee ay ninkii uu kor fariistay, ayay cabsidii ilaahay isla celi weyd. Marka horena haddee jacaylka ma aysa ahayna duruufta ku kalliftay, cabsidii ilaahay xusiisiso, waxay tiri ilaahay ka cabso faraatigaas, yacnii faraatiga waxay ka wada hadda waa sarbeeb iyo luqadda fiican oo akhlaaqdaha nala baraya, yacnii bikaaradii ka wada, bikaaradaas xaqeeda waxaa ahayna ku jebino, yacnii guur xalaala waxaa ahayna igu bikri jebin, haddii aad idoonaysid iguursa wey, walaa tafudda alkhaatama ilaa bixaqi, bal u fiirsa gabadhaas siday ilaahay uga cabsanayso, cajaa'ibka gabadhaas u fiirso. Allahu akbar, wixii uu siiyey iyo waxaasoo dhan waa ay halmaantay. Ishtihaada iyo damaca oo meeshaas gaaray kuma jiro, oo waxa weeye lugaheedu u dhex fadhiyo. Fansarafta, waan gadoomay, yiri ninkii, canhaa gabadhii ayaan ka gadoomay, waa ka istaagay,
والحال هي أيضو أحب الناس دتك لو جعل يهي إلي أنك أيضو أن جعلها أو أن اشتهينا أو أن دمعي أو أن ربو أيانك استاج وحانا أغا استاجو ليهي كلمة أي تر إلهي كعبسو أي قلبك كون عضي عبسيدي إلهي أغسو عضي وتركت وحانا كتاقو يري الذهب ذهبك الذي كاسو أعطيتها أنسي وحي أنسيين وأغتغي بقول إيا لواتنكي دينارنا وأدائي وحدي أن أغتغي لاسيك لواكع شاله العقد لكن إلهي عبسيدي زي أغتغو ليه فرصو بل ماشا ننكاس باش أدن بيدي مركي أمريو أول لو وعدي وعدك إلهي فرطان قفك مومن كان مركا دي لو وعدي إن وعدك إلهي فرطان قفك أنا هدي وح إلهي درتيس أغتغو وح إلهي درتيس قفك هدو أغتغو إلهي وحو أغوب الدلا وحكا خير بضا فرصو مركا ننكي وحو ليه ساسا دعضي أنا قبردي دغاليه دي أدائي أنا قو كلمة دي إلهي كعبصدي يالي وعلا كعبصدان كإستاج وليه مركا كإستاجي وحو ليه هاي damaci iyo waxa dhan waa ugu jiraan laakiin cabsid Allah ka weyn wuxuu yiri ninka marka Allahumma ilahu in kuntu haddi an ahay yiri fa'altu inaan samay dalika arinkaas oo zinadaas aan ka tagay cabsidaada la i xusiisiyana aan xusiisto ka baqay adiga ibtigaa wajhika adiga daatadaada iyo ridahaaga dalabkiisa ilaah oo hadaan uga tagay fafrij إلهي وفيد وقاد أنا أنا حقنا ما نحن فيه وحا أنكو نحسونا إله نغا قاد فانفرجت وحا فيد انت الصخرة نغاحدي أي فيد انت أدنا ويقاد انت غير لكن أنهم أيقوا لا يستطيعون ما أي سأودين الخروج بحيتان منها حق يدا لغبحو نغاحدي وحوي ثلث كلام أي فيد مي صدح الدلالة والدلالة مركان بناناتي لكن وحي كبح كران ما أهن وفرصا ننكاس مرك إيه قبرداس قبرداس حركة عبسيدة كجارتي ننكاس كالانا مومن نمت كيسا وفرصو مركي اللو عديه أساقو كرجوغ نا عبسيدة هادانا ما قانا موصدهن كموسى سيسوان لعقان كسيو مدهن إلهي حسيست قفك مومن كا قبردا مومن الدا وإلهي إلهي حسيستا qofkum ninka muuminkaana ilaahay u xusiista markasta maalinkaas uu anfaca cabsidi alla ninkaas u fiirso waqala thalithu ninki sadaxad wixirki u dambay waa kan allahumma ilaahu istaajartu waxaan soo kireystay u jaraa dad la soo kireysto shaqo ay qabanayay wa aataytuhum wana si ajrahum ujuradoodi lacagtoodi waan siiyay lacagta ujurada ay ku shaqeynayeen joornaatada ay ku shaqeeyaan فرحان كسار غير الرجل المركي لغرية بحالني واحد كالية كاسو ترك كتغي الذي كي له أساق أسوغ ناضي أو ذهب كتغي هل نن بسانا وحي سينا سينو يري كاسينا أساق كتغي أو أمان الديدين معايا لقف وحا لغربا قف الدوكو شقايا وسو كري ستي كري دي نوع كستين غانيسا أما كمبنها كاغا شقايا أما ماركتي شغالا كلا وحكو لسو أما وحكو قبطو أعد الأجير حقه قبل أن يجف عرقه وحال رابع ديديد كيس انتو سقال لين إنا سيسد هداد سيكا لو كوه الشيدين وباللأي أما أسبوع لأي سيدي أكوه الشيدين وأنا أسي ساقف كحقيس بشي مركا يدام ما تقادر دهن حقا يلاقض هاي حقا يلاقض هاي وحبكو قوما كرديان قفك على حقيسا واتكوسي باركا عيسا ما هنا قفك لو مسكين هو باهن أدوكو إسكسوا قاد أدوكو هنتيك كلاد إسكارسين إساوا وين أساقنا انت أسوا شقتكي وحاس يا عرور يا والدي وكوكوتنا يا هذا انت كم مر مرست الدين فرغ الله يقول لك ما هو ملاين اذا قلبك وكوكو قبانا يا قف كم مؤمن كاهي ما هو كوكو بركوبا يا ام ملاين اذا مسك كليلات كسي غاضيسا مركا تلك كلو غانتو ما له مرقود ما له واحد سي اي واحد اما هذا فرسما يقان اما هذا نجار وحو روها نقده وان حقي سلسيا او ان لالا دودينو لوغو ديبينو ayaguna waa inay shaqadii laga rabay sidii la rabo qabtaan ko intaas markay dhacday fasa marto waan kobciyay maalkiisii aan ugu shaqaysi ha ajraha ujuradiisi lacagti uu ka tagtay waa u maal gali waa ugu shaqay shaqay hatta kathurat ila ay badatay minhu maalkaas xaqiis al amwaalu xoolihi minhu ajarka xaqiis al amwaalu xoolihi ay ka bateen
kasoo qaad $100 oo kale la eka, markaasaan wax ugu gaday oo hadba faa'iidadii u sii yacni u kobciyey. Fajaa'anii wuu ii yimid bacda xiinin, waqti kadib uu iyimid ninkii, waqti dheer kadib uu iyimid. Faqaala wuxuu yidhi, yaa cabdallah, ilaahay addoonkiisiyow, addi gudo ilaya aniga ii gudo ajri ujuradaydi maalinkii kisti yareedan kuugu shaqeeyey ise $100 ka soo tusaalan ka wadnaa maahan saas yani waxaan fahmaynaan rabnaa $100 kuugu shaqeeyey ama $10 kuugu shaqeeyey ise waagi ha isi maanta u baahanahay. Faqultu waxaan iriyu yiri, ninkii haddaa ah ilaa wixii uu kobciyey maalgeliyey hadda markii ay faa'iidatay hadda usii kobciyaa. Faqultu waxaan iriyu yiri yacnii hadda tusaalan ka wadnaaya ee maahan macnaheedu boqolkii kun inay saas ahayd, waa tusaale aan fahmaynaan ka rabnaa. Faqultu waxaan iriyu yiri, kullu maa tara, wax allaala waxa aa arkaysid hantidaas kaa hor muuqatahay min ajrika ujuradaadii ayuu ka ahaaday, oo min alibili geela walbaqari loo ah walganami ariya walraqiiq addooma ah, geelaas iyo arigaas iyo lo'daas iyo addoomahaas kulli waxaanoo dhan waa ujuradaadii aan eriyiri. Ninkii marka muxuu raadinayay, kasoo qad $100 uu raadinayay. Markaasaa waxaa la yidhi, boqolkaas kun maaragta oo meeshaa taalla adiga iskale, boqolkaas kun oo dollar adiga iskale. Dil wiira ka waran adoo $100 raadinaysa. Faqaala wuxuu yiri ninkii, yaa cabdallah, ilaahay addoonkiisiyow, laa tastahzi, ha kajamin oo ha jeesjeesin bii aniga hay ku jeesjeesin. Aniga boqolkaygii la rabaa aan ku weydiistay, haa boqolkaygii dollaran rabaa ha igu cayaarinoo. Waxa weeye nin oo $10 ama $100 raadinaya la yidhi, kambanigan oo dhan adaa iskale ama maarata boqolka kun adaa iskale, cayaaro u qaadanaya waa lagugu sii xumaynaa, lagu cayaaro isleeya, ha igu cayaarina isi kistaydii. Faqultu waxaan iru yiri, laa astahzi'u, ma kajamayo, ma cayaarayo bika adiga kukuma cayaarayo, waa run adiga iskale hantidaan oo dhan. Fa akhadahu, ninkii waa qaatay wixii maalkii kullahu dhammaantiis waa kaxaystay. Fastaaqahu, waa u kaxaystay. Falam yatruk, kama tegin minhu ujuradii xaggeeda shay oon waxba kama tegin, aniguna kuma dhegin oo ma dhihin hadda intaasaan hayay waa ku kobciyey ma jirto, ma dhihin qaado, ilaahay dartiisa ugu daayo wixiisa. Marka hore ilaahay dartiisa ugu shaqeeyo, waa u awooday inuu boqolkiisii ama kistiisi u sii hayo, hadhowna ayadii faraha ka saaro, laakiin ilaahay dartiisa u kobciyey, markii dambena farahan ka saar. U fiirso qofkaas, u fiirso iimaankiisa, farahan ka saaro. Allahumma ilaahu in kuntu, haddaan ahay, facaltu, inaan sameeyey daalika arrinkaas, ibtigaa'a wajhika, adiga wejigaaga ridahaga dalabkiisa, fafrij, ilaahu qaad cana anaga xaggeena, naga qaado, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku dhex sugannahay, dhibaatadaana haysato godka nagu xirta, ilaahu naga qaad. Fanfarajat, waa ay faydantay, asakhratu, dhagaxdii ayaa qaadantay, waa banaanaatay. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, iyagoo soconaya. Muttafaqun calayh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku raacay. U fiirso marka camalka wanaagsan faa'iidadiisa. Xadiidku wuxuu noo caddaynayaa birrul waalideynka faa'iidada uu leeyahay, wuxuu noo caddaynayaa ikhlaaska faa'iidada uu leeyahay, wuxuu noo caddaynayaa taqwada alla faa'iidada ay leedahay, oo ninkii iyo gabadhii labada aan ka helno, wuxuu noo caddaynayaa qofka muuminka markii la wacdiyo inuu wacdiga u hoggaansamo, wuxuu noo caddaynayaa dadka xuquuqdooda in la siiyo. Wuxuu loo caddaynayaa inaan jaanisyada laga faa'iidaysano, aadan dadkan maanta ka waran haddii aan Soomaaliya oo dhan ay isgumaysanayso, hantina isku gumaysanayso, oo qofkaa rabtid inaad qasabtid ama aad meel u dirtid aakistaada dhaqaalaha ku gumaysanaysid, ninkaasi gabadhii marka uu siiyey hantidii ee uu doonay inuu ka zinaysto, markii dambe wacdiisa waa uga tegay. Laakiin marka hore wuxuu rabay inuu hantidaas ku gumaysto, oo wuxuu rabo oo ka helo, ilaahay ha laga baqo. Sidoo kale dadkii la kiraysanaya, ilaahay ha looga baqo, xaqooda ha la siiyo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa ilaahay dartiis u samayday ku badbaadi doontaa. Marka xadiidkan waa xadiid aad iyo aad xikmad weyn ku jirta. Maalinka qiyaamo oo camalkaagu kaliya ku anfacayo,
ayuu noo sheegaya xadiidkani adduunyada xataa camalkaaga fiican kugu anfacayo. Maalin maalmaha ka mida kurbo adduunya inta ku qabsato, haddaad ilaahay ku barida camalkaaga saalixa waa ku badbaadaysaa. Maxaad u malaynaysaa qiyaamadi? Laakiin camalkaas ilaahay dartiis inuu noqdo weeye. Intaasaan casharkeenna ku koobaynaa, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.